dhacdadii xalay dhacday dhacdo aada u weyn bay ahayd runtii, dhacdo aan marnaba laga filanayn bay ahayd. Iiraan isaynu ka warqabno waxaa jirtay aamus xagga Iiraana oo beryahan ay aamusnayd in muddo ah laga bilaabo intii la dilay Ismaaciil Huney oo Iiraan amaba caasimada Tahraan lagu dhex dilay, iyo markii Xisbullah hogaamiyaheedii la dilay Xasan Nasrallah, intaba aamus ba ayaa la dareemayey. Laakiin aamuskaas waxun baa loo arkay yuun dulinimo amaba daciifnimo xaggeeda, ilaa iyo ay xalay lagu ambabaray uun weerarkii dhinac kastaba ahayd. Todobada magaalo ee Israa'iil ay soo weerartay, caasimadii bay soo weerartay, Qudus bay soo weerartay, meelo badan sida Casqalaam bay weerartay. Marka waxa madaafiicda iyo sawaariikhda ay soo tuurtay waxaa aad iyo aada looga yaaban yahay, sida aanay cidu ogeyn, sida doorkii hore waa la ogaa, waana tii loo diyaargaroobay, diyaaraduhu ay u diyaargaroobeen. Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa in weerar dhulka ay ku qaado Lubnaan, oo waxay ciidamo dhoobtay xadka ay la wadaagto Lubnaan, kaas oo ay rabto inay gudahaba u gasho, sida ay bayaan soo baxay ay ku sheegeen inay qaadi doonaan weerar qorshaysan oo bartilmaameedyo gaar leh. Marka arrintani ma laga yaabaa inay baajiso weerarka ay Israa'iil ku qaadayso Lubnaan? Israa'iil intaanay weerarka qaadin, gantaalayada lafteeda kaga yimi xagga Xisbullah oo Tel Abiib maanta waa la qaraacay, meelo badanna waxbay yeeshay. Isla markaasina Xisbullah waxay sheegeen inaanay weerar ilaa hadda soo qaadin Israa'iil. La oran karo waa weerar dhulka ah. Shalay markii uu hadlayay ku-xigeenkii Xasan Nasrallah Naciim Qaasim, wuxuu ihi diyaar baan u nahay buuri in ambadoraato ayaan oran lahaa. Markii uu hadlayay wuxuu lahaa diyaar baan u nahay hadii weerar dhulan lagu soo qaado. Marka Xisbullah weli waxa muuqata mar hadiiba gantaalo uu soo tuurayo inuu weli adag yahay. Dhacdadan xalay dhacdina iyo dhacdooyinka kale ee ka dhacay agagaarka bariga dhexe, hadday tahay Yemen iyo hadday tahay Ciraaq oo xaruntii Maraykanka lasoo weeraray, waxay dib u dhigi kartaa amaba Israa'iil ku kalifi kartaa inay wax badan dib ugu noqoto. waxaanan filayaa mar hadiiba dhacdadii xalay dhacday inay ka weyn tahay Lubnaan, oo markaasi ay imikaysa u jahaysanayso Israa'iil, oo beryahan baa la hadalhayay inay Iiraan weerarayso. xaaladda bariga dhexe waayihii u dambeeyeyba aad baa looga dayrinayey, iyada oo wadamada adduunka oo dhan ay ka digayeen colaad faraha ka baxda. Marka tani bilow ma u noqon kartaa colaad faraha ka baxda oo guud ahaanba gobolka saameysa? Ifafaalihiisu uu soo muuqdaa oo dirtaba waad arkaysaa Maraykankii hore, waa in si degdega looga jawaabo weerarka qaawan ee Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Israa'iilna waan difaacaynaa sida caawa waxa weeyaan Maraykanku ugu sheegayo. Biden iyo Harris labaduba way daawanayeen waxyaalaha ku socday Israa'iil. Israa'iil lafteeduna waan ka jawaabayaa bay leedahay. Marka dagaalku markii hore dee wuxuun buu ahaa googoos, waxaanu ahaa in yaroo kooban oo Gaza uu aada ugu badan. Laakiin imika waxaad moodaysaa inuu faraha ka baxayo, adduunkuna waxaad moodaa imika inuu isu diyaarinayaba in bariga dhexe faraha uu ka baxo, hadiiba aan waxa weeyaan la kontaroolin oo Israa'iil horta ay la ogolaysiiyo inay xabad joojin ka sameyso Gaza iyo Lubnaan, oo sidaa wadahadal kale lagu bilaabo. Laakiin sida imika u muuqata uu ku guuleystay Netanyahu inuu dagaalkii ballaariyo. Jawaab noocee ayaa laga firan karaa Israa'iil inay haddeer ku dhaqaaqdo? Israa'iil dhibta haysata waxa weeyaan dee doorkan markii hore kelibay ku ahayd Gaza, laakiin imika haddii jihooyin badan laga soo weeraro oo Suuriyana weli ay u dambeyso, haddiiba ay dagaal qaado Iiraan caawa way hadashay, waxay tiri waxaan waa wax yar weeyaan, laakiin haddii loola soo jawaabo jawaab aanay hore u arag baan usoo jawaabeynaa. Marka Israa'iil waynu sugaynaa waxay sameyso, laakiin haddii kolleyba wuxun baa lagu jirayaa uun wigaga soo socda waxa weeyaan weerar iyo weerar celis oo runtii dhib weyn ku keeni karta dhaqaalaha adduunka, shidaalka adduunka, iyo dollarkii oo dirtuba kacaya. Marka waxaynu imika sugnaaba waa jawaab celinta imika ay bixiso Israa'iil, taasana laga wada falcelin karaa ambaba laga sii jawaabi karaa waxyaalaha kale ee ku soo socda bariga dhexe iyo dhammaan inta ku hareeran oo xataa Soomaaliya ku jirto.